inta badan waxa yimaada su'aalo jawaabahoodu waqti inagu qaataan barnaamijkeena waxaanu ku soo gudbinaynaa faallooyin iyo fasiraado laga sameeyay su'aalo in badan la isweydiyay sida su'aasha ah maxaa iman lahaa haddii dadka dunida oo dhami ay daar kaliya ku wada noolaadaan xusuusan noqon lahaa xajmiga daartaasi oo hoy u noqon lahayd 7 bilyan iyo badh aadama tuulada yar ee Whittier Alaska oo ay ku nool yihiin 214 qof ayaa dhammaantood waxa ay degan yihiin daartan aada arkaysaan halkaasoo ay badanaa ku sugan yihiin waxaana ku dhex yaala dhammaan goobihii shaqada ee laga heli karayay magaalooyinka caadiga ah sida saldhigii booliska xaruntii boostooyinka xaruntii dowladda hoose isbitaalkii dukaamadii laga adeegsanayay hudheelkii hurdada iyo xitaa meelihii caruurtu ay ku ciyaaraan iyagoo xilliga qaboobuhu jirana ay ku sugnaadaan dhismuhu maadaama ay ka wada helayaan adeegyadii lagama maarmaanka ahaa haddaba haddii aynu aragnay dhismahaasi sidee bay noqon karaan dhismayaasha waaweyn ee caalamka ku yaala dad intee le'eg bay saqaadi lahaayeen sida garoonka weyn ee AT&T Stadium ee gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka kaasoo ah garoon qaadi kara 80,000 oo ruux taasoo macnaheedu yahay inay ku noolaan karaan dadweynaha dalka Andorra waxaa kaloo jira garoonka ku yaala magaalada Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi kaasoo qaadi kara 114,000 oo ruux waxaana uu xajmiga ku qaadi lahaa dadweynaha ku nool jasiiradda Kiribati garoonka kale ee ku yaala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka oo la dhisay xilligii Naasiyiinta ee dagaalkii labaad ee dunida ayaa ah dhismo weyn oo qaadi kara ilaa 160,000 oo qof garoonka kale ee tartanka baaskiilada iyo mootooyinka lagu qabto ee Indiana Poli 500 ayaa isaguna waxa uu qaadi karaa 275,000 oo qof dhismayaasha waaweyn ee caalamka waxaa ka mid ah masjidka barakeysan ee Maka Al Mukarrama oo ah dhismo qaadi kara ilaa 4 milyan oo ruux haddaba inkastoo ay jiraan dhismayaal kale oo waaweyn oo caalamka ku yaala sida dhismaha Crystal Island oo ah dhisme qaadi kara ilaa 12 milyan iyo bar dad ah tiradaasina ay tahay mid ka badan dadka waddanka Belgiumka iyo dhismaha kale ee Bonn Everett oo qaadi kara 1/100 tirada guud ee dadweynaha caalamka ayaa waxaa dhismayaasha noocan ah ee waaweyni ay inagu dhalin karaan suuragalnimada inaynu dadka dunida ku nool oo dhan u diyaarino dhisme keliya oo ay ku wada noolaan karaan.